طبعا القيمة ما قيمة صدح ورك وعلى دين عدلنا سد عالم كله. وا ماتش صدح يتوين كذي لبعتن لبعتن يكو ورك يدين ذر بحدي دين عدلنا سد عن كبرابة وسيرك وسيرة دارمان دبده ذلك أرمانية الصب ذلك أرمانية ضد نواتيل عيري وسير سراكيل ملتري كوا سرطان كذي بركي تقال كلا قاعد كذي وتوس كل حد عطي رئيس وزراء ده وده كان سنواته خفيفي سدوا كلام المدحونه هي رئيس وزراء يا سكوت شقة ملتري جاي كعمر قاضي الله رئيس وزراء صدح ترى يو هدر طق عيري ninkii taliyaha ciidanka ha laakiin wuu diiday inuu aqbaro haatan waxa taas ka sii daray wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi ninkii leeyahay Ara Avesian ayaa waxa uu sheegay in wareerka iyo jawareerka siyaasadeed iyo kan military ee dalkaasi ku dhacay uu mas'uul ka yahay dalka Turkiga oo jugeeyay iyo dalkaasi wuxuu yiri ma aha sir ayuu yiri in dawladda dalka ay Turkigu ay door khatar badan oo amni darro ay ka ciyaartay ayuu yiri dalkayaga iyo dagaalkiisi iyo waliba gobolka wuxuuna sheegay in qaqa ay dalkaasi ka wadan gobolka uu yahay isbalaarin awoodeed iyo waliba in ay qayb ka ahaayeen dagaalkii 4-tanka maalmood lagaga adkaaday iyaga oo sheegay in ay kamid ahaayeen istaraatiijiyada ragii dhigayay ciidankooda wuxuu yiri markay noqoto dagaalka dhulka istaraatiijiyada dhinaca dhulka way dhigayeen markay noqoto cirkana waa kuwa nafeeyay ayuu sheegay wuxuu sheegay in dagaalkii Nagorno Karabakh ka dhacay aysan ilaawi doonin wax Turkigu ay ka dhigeen halkaasii hagaag dawadayaal warar xogo dunida iyo wararka Iran iyo Israa'il la way soo muuqdan dagaal markaasii loo yaqaan markaas dagaal tartan ayayna ku jireen dagaalkaasi marmarka qaar kood khasaare ayuu keenay nafeed iyo mid dhaqaale Iran dhawaan waa tii lagu eedeeyay inay markab qarxisay ay leedahay Israa'il Israa'il la waxa lagu eedeenayaa haddii markabkii dhawaan ayadana Iran la sheegay in laga daloliyay inay ka dambeysay sidaasi waxa sheegay mid kamid dadka baaraya waxa ku dhacay markabkaasi oo maalintii jimcaha hayd isagoo maraya badda Mediterranean qaybta caalamiga oo leeyahay shahar koob markab kala dhaha dhaawac la gaarsiiyay inkastoo dhaawaciisa aysan wax dhimasho dabka ka kacay aysan wax dhimasho iyo dhaawaca midna aysan ku keenin dadkii saarnaa iyo shaqaalihii iyo dadkii waday toon hase yeeshee mid ka mid ah saraakiisha baaritaanada ayaa darbay wuxuu sheegay in weerarka ay ka dhameeyeen wuxuu ku sifeeyay sahanuuniyada ururka sahanuuniyada ay jiri ayagu dal ugu yaraan inta badan Israa'il wuxuu yiri waxaan u aragnaa arintan inay tahay fal argagixiso oo la doonayay in lagu kharbudo ayuu amaanka iyo wuxuu yiri dareerka oo markuu ka sii dareerayay badda waxaana ka dameeyay ayuu yiri taliska sahnuniyad ayuu sheegay sarkaalkaas oo magaciisa diiday laakiin wakaaladda wararka dalkaasi Noor News Agency ayaa xigtay afyaan u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ayaa kursi horeysay wuxuu sheegay in weerarku iska cadaa inuu ahaa bari fur iyo khiyaano halka dagaal socotaan wararka waxa la dhinaca cadaalada siyaasadda caalamka oo dhan dunida oo dhan taabaday iyadoo cadaalad xoogan ay dareemayaan dadka markaasii madawga ah ee dunida ku dhaqan muslimiintana sidoo kale ay ka midhiin dadka dirto aad loo cadaadiyo warbaahinta reer galbeed kuna marba say doonaan sheekada u dhigaan markay dadka muslimiinta maagaana waxay ku tilmaamaan inay xurriyad qowl tahay oo arintu ay tahay arin un af hadal war leh weeyiba dhahayaan sheekadu waa war leh bay dhahayaan waa un warba kaga baxayaan laakiin marka ayaga la taabto arintu taa way ka duwantahay wargeyskii caadeystay inuu sawirro been abuur ka soo biyo subraha naxariis iyo nabadgelyo bakor kasay yeelo Nabi Maxamed ayaa waxa hadeerta haysta cadaadiskii ugu weynaa kadib markii isaga iyo isku dhaceen dadka cadaanka wargeyska ayaa wuxuu sawir gacmeed ka sameeyay gobadha Islaanta ee ka ah boqoradda dalka Britain Queen Elizabeth II iyo gobadha Meghan Markle la yiraahdo ee qayb ee madawga cadaanka iska dhalka waxaana sawirkan uu markaasii ku cabiray qaabkii loo dilay George Floyd wuxuuna sawiray boqoradda oo luqunta kaga haysa gobadhaasi jilb ama loogeeda kaga haysa oo dusha kaga iska dibna iyaduna ay leedahay maxaa yeelay ma neefsan karo ayuu dusha kaga qoray arintan ayaa markaa wargeyska Faransiiska soo bixi jiray dabcan waa wargeys la Charlie Hebdo waxa ay ku noqotay daadad caaridaada kuwaas oo ku tilmaamay in ama cray maanta inuu wargeysku yahay unsuri inkastoo dadka askaarta ay bixiyeen ee laba kala noqotay waa ta koobadi yaa la cusuriyanaya ma islaanta been laga sheegay oo leeyahay islaantu gabadha way cadaadisay oo qortay iska taagi rabtay mise gabadha ayaa la bahdilaya dad badan waxay u fasirteen dadka cadaanka ee caanka madax ee wasiiro dad markaasi wariyaal caana oo difaac oo cambaareeyay wargeyska Jal Habdu waxay u fasirteen in ay boqoradda difaacaya waayo gabadhu ayadaba qiratay in la cusriyeeyay marka cusriyad in lagu sheegay qoyskaas oo qoyskaas cusriyad lagaga cawday taasi way iska cadahay marka haatan wargeyska
waxa ku socda eedeymihii ugu badnaa mid kamid dadka caanka ah gooldhaliyada dr Halima Bugum ayaa oo kamid dadka caanka ah hadlay ayaa waxay sheegtay in ay arintani aad iyo aad khald u tahay in sidaas wax loo sawiro iyadoo sidoo kale ay jirto dad kale oo muslimiina oo ku wiisay arinta waxaana kamid gabadhaas Halima iyo gabadheeda Yasmin oo kamid qorayaasha caanka ay barta Twitterka way Yasmin ayaa waxay tiri haye tani markaa waxa weeye Soomaaha waa wax loo yaqaan the freedom of speech ama wax loo yaqaan xurriyadda hadalka way miya ayay tiri way hebay tiri ka waran way tiri inay edabdaradii xishmadaradii iyo khaladaadkii u geystay muqaddasaadka yaga ayay tiri barka warama markay aragtay sida ay uga dhidhiyeen islaantaas boqoradda ah ee sawirka laga sameeyay iyo gabadhaasi wiilka ay iyadu tahay u qabo waxa ay sheegtay intaasii ay ku dartay in dadkaasi ay ku dareen hadaba dadka cadaanka waxay ku tilmaameen unsur waxaana kamid ah dadka sida weyn uga hadlay Austin Mandom oo qara sara ah oo aad macaan u ah wuxuu yiri jalo habdu waa xuuli waa cadif waxaana weeye buli unsuri aad iyo aad u xun waana ilaa in badan uu ahaa ayuu yiri balse ma uusan hadlin dabcan qoraal lagama hayo xilligii subanaha iyo dadka muslimiinta ee muqaddasadka ay ku gudbayeen os Katrici ayaa isaguna wuxuu ku tilmaamay wargeyskaasi inuu yahay jaal habduu mid markaas cusuri ah cala aad u xoogan ayaa baraha bulshada taagan gabadhan hadaba meegin hooyadeed ay tahay madow aabaheedna cadaan yahay ayaa cunsuriyadda ay la kulantay waxay ahayd kadib markii wiilkeeda yar ee Archie ay sheegtay in la weydiiyey marka uu dhasho isagoo marka uurka ku jira inta uu ka noqon doono madow hagaag madaxweyne hore ee dalka Bolivia jeelka ayaa loo taxaabay gabadhii loo jiray Jeanine Anez waxaana lagu eedeeyay in ay qaranka dhibaateen isla markaana ay argagax gelin iyo kicin iyo sidoo kale in ay la kulahayd qaab FKB oo dalka ka dhici lahaa ayaa la sheegay heeraliyaha guud ee qaranka ayaa ku amray in gabadhaas la soo qabto EFA Morales ka eriday jagada isla markaana khiyaamaysay ee dalka Koonfurta Ameerika ku yaalla waxaana la sheegay in haatan ay wajahayso ayaa la yiri argagixisan dambiyo argagixisanimo kicin iyo waliba sidoo kale wax loo yaqaan markaasi bari fur dalka ay ku sameysay iyo in qaabkii ay go hawl gashay siyaasadda dalka bishii November 2019 ee hayanku aad u garacan waxaan ogeysiinaynaa dadka reer Bolivian ee dalbanaya in la soo qabto haweenada madaxweynaha hore ha jirtay jiniin in haddeerto ay gacantina ku jirto ayuu yiri wasiirka dawladda dalkaas waxa loo yaqaan wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka dawladda dhahan sidaasi ayuu sheegay Carlos del Castillo oo bartiisa Twitterka iyo bartiisa Facebooka labada warka ku soo qoray wuxuuna sheegay in haweenadaas laga soo qabtay magaalada Trinidad iyadoo loo soo duuliyay magaalada caasimadda La Paz halkaas oo maxkamad ay ku sugi doonto taas waxa muujinaysa ayaa leeyahay in qofna sharciga ka sareeynin tawashir qiimaha leh wararka cala dhinaca Cabdulla Said ee golaha amniga qaramada midoobay shalay laba qaraar bay soo saareen midna Liibiya ayay ka soo saareen midna Soomaaliya ka Liibiya ki Soomaaliya dabcan wuxuu ay ku baaqeen in dalka Soomaaliya laga qabto doorasho isagu raasa badan qabsoonta ayay yiraahdeen sidoo kalena amniga dalka ayay waxay ka digeen in aan la falqaleen ayagoo sheegay in amniga dalka ay khatar ku hayaan maleeshiyaadka Al-Shabaab iyo waxay yiraahdeen ciidamada hubaysan oo mucaarada waxayna ka digeen in ay qaramada midoobay ay isha si dhow waxay soo arintaas 13 bog qoraal ka kooban oo u bada markaasi handadaad iyo hanjabaad ay Soomaalida u direen dhanka kalena kulaha amniga qaramada midoobay waxay ku baaqeen dalalka ciidamadooda ay ka joogan dalka Liibiya inay ciidamadooda ka saaraan iyo sidoo kale in dadka culasho shaqeystayaasha dalkaasi laga saaro waxa la dhamaan weyn ciidamada shisheeye laga saaraa dalka Liibiya oo isagu rasaabana uga baxaan sidoo kalena waa in la dhowraa oo la sii wadaa ayaa la yiri oo si buuxda loo ilaaliyo xabad joojinta ku saabsan ayaa la yiri ilaalinta arintaasi ee la horay loo gaaray ayaa lagu sheegay warka qoraalka dalka Saudi Arabia boortada Saudi Arabia wuxuu gantaalo ku weeraray oo gantaalo waaweyn uu la dhacay goobta ay u yaalaan laamsan yahay in gantaalaha difaaca iyo hubka culus ay u yaalaan kooxda xuthiinta ee magaalada Marib magaalada Marib ayaa weerar culus oo ka dhacay isla markaana uu ka mid xog dheeraad ah watay ay dawladda Saudi-gu ay gantaalo ku burburisay fariismada kooxda ay taageerto dalkaasi Iran sida uu sheegay afyanka dalkaasi uu hadlay inta badan iyo ciidamada hubanta waxay sheegeen in gantaalahan ay yihiin kuwa ballistic missiles ka lagu soo weeraro dalkooda iyagoo sheegay in sidoo kale hub difaaca halkaasi yaalay la burburiyay gabi ahaantiis kooxda xuthiinta ayaa la sheegay in cadaadis xoogan uu haystay maalmihii ugu dambeeyay kadib markii dawladda Saudi-gu ay gantaalo culus ay qaaday weerar culus ay qaaday gantaalahan la burburiyay ayaa la garanayaa diyaaradaha noocyada weerarka qaaday iyadoo loo arko in ay Saudi-gu ay noocyadan weerarka diyaaradahan weerarka
ka qaaday ahaayeen kuwo aad iyo aad admudo inay kormeerayeen hubka culculusayada baabuur waaweyn la burburiyay. Qaabka inta badan wax loo toogtay ayaa weeye ka qaabka diyaaradaha droneska ee dalka Turkiga ay burburiyaan. Lama soo hubo nooca diyaaradeed ee cagta mariyay markaas xuutiyiinta oo dhibaato xoogan dalkaasi ku hayay bariyihii ugu dambeeyay. Kooxdiintu saas oo tahay waxay diideen in ay gabi ahaanba aqbalaan xabad joojin ay ku baaqday dowladda Mareykanka iyagoo sheegay inay sii wadi doonaan halganka ay dalkaasi ku xoreynayaan. Wasi hadalka u dhigeen waxayna sheegeen inay iska sii mid ahaan doonaan loolanka iyo iska celinta. Sri Lanka, dalalka Aasiya ee soo badanaya ee ku soo badanaya cunsuriyadda iyo cadaadiska dadka muslimiinta ayaa ka badan dalalka reer galbeedka, sidoo kale dhibaatooyinka xoogan ee Aasiyaanku ay ku sameynayaan, kasoo bilow Shiine, dalka Burma, Hindiya, dalkan aan hadirta ka hadlaynay Sri Lanka, ugu sii darnaadeen afarta dal dadka muslimiinta ahay ku noolaha dhibaato aad u xoogan baahsata. Waa ta koobaad ee dhibaatadu waxay kaga duwan yihiin dadka reer galbeedka. Dadka horta marka horeysa reer galbeedka joogay muslimiinta ahay dalalka ay leeyihiin badankood majority waa dad u soo dhoofay meesha oo dalal haddii nafta u yaabaan xitaa meel ay ku noqdaan bay haystaan, oo dalal kale ayay leeyihiin, waa carab, waa soomaali, waa afrikaan kale muslimiina, waa dad iyo kale oo dalal wada leh. Laakiin dad iyogan kale Aasiyaanka dhibaatada haysata cid ay haysato ma jirto. Arrinta waana dareentaan dadka muslimiinta dhibaatada haystaan, waayo waa dhulkoodii dhulkan wadamadan bay u dhasheen. Dadka Sri Lankiiska ay haddaan ka hadlina ee muslimiinta ay dal kale ma laha, waa dalkaas u leeyihiin, meel kale ay aadaan kara maayaan. Yani haddii dalkaaga ay dhibaato kugu qabsato oo aad ku noolaan kari weydo diin Ilaahay aad ku caabudi kari weydana wax ka xun ma jiraan. Meel kale oo maanta loo haajirayna ma jiro, adduunka waa la kala qoqobtay oo adduunkii Ilaahay wadanka adduunka oo dhan isagaas kale, laakiinse waa la kala qoqobtay oo nin walba dalkiisa uu ilaashanaya. Dowladda marka Sri Lanka waxa ay albaabada isugu dhufatay 1000 iskuul oo isugu jira madrasooyin iyo Islamic schools ka wax loo yaqaan, oo ah iskuullo dhinacii maadiga iyo diinigiiba ay wada yaalaan. Waxaana la sheegay intaasi ay tahay weerar toos oo lagu qaaday dadka laga tirada badan yahay ee minority Muslim population ama muslimiinta laga tirada badan yahay ee dalkaas ku raqan. Sidoo kale dowladdu waxay kaloo ku dhawaaqday in ay meel marisay sharciga loo yaqaano sharciga argagixisada ka dhanka ah la dagaalanka argagixisada, iyo waxay yiraahdeen xaq jirnimada kaasoo loo arko inuu awood oo dhan u siinayo dowladda iyo booliiska kadibna loo adeegsanayo dadka muslimiinta. Wasiirka amniga dadweynaha Sraas Warasikara ayaa waxa uu sheegay in la saxay maalintii Jimcaha ahayd heshiiskaas, sidoo kalena wuxuu mannuucay in gabdhaha muslimiinta ay niqaabtaan. Wuxuu yidhi berigii hore gabdhaha muslimiinta ahi waageenii hore buuri gabdhaha muslimiinta ma xidhi jirin buuri niqaabka, laakiin haddeed waxa weeye arrintan waa arrin calaamad diineed oo argagixisanimo ah oo xaq jirnimo ah, ayuu yidhi. Waana wax aynu baryahan aragnay, waxaanan ku ballan qaaday inaan gabi ahaanba aanu arrintaasi mannuuci doono. Wuxuu sheegay in iskuulada la xirxiray sidoo kale lagu baro caruurta, wuxuu yidhi waxaan garanaynin. Wuxuu yidhi ma jiro, ayuu yidhi, qof intuu iska yimaado caruurta wuxuu doona bari karaa, waa inaan ogaano, ayuu yidhi, caruurta waxa la barayo. Dhanka kalena dadka u dhaqdhaqaaqa muslimiinta gabadha leeda Jamiila Xuseen ayaa waxa ay sheegtay in ay tani mar kale kor usii qaadayso nacaybka muslimiinta awalba loo qabay, waxayna sheegtay in tallaabooyinka ay qaadayaan dowladda dalkaasi Sri Lanka ay cirka kusii shareereyso cadaadiska awalba muslimiinta haystay ee ku saabsanaa doorka ay ku leeyihiin dhibaatooyinka dhaca oo iyaga dusha laga saaro mar walba, dhibaatooyinka dhaca oo doorkoo dhan iyaga la siiyo. Ilaahay ha u gargaaro muslimiinta meel ay joogaanba, Soomaaliyana Ilaahay ha u hagaajiyo waddankeena, ha u hagaajiyo waddankeena, sidoo kalena badeenana gacan inaynu kusoo dhignayaan rajeynaya dabeeshana qiimaha leh barnaamijka maxaa salaad ku soo socda isaguna.